الصباح لو قلت هاجري إن سوماليا أي كم من نقطة قلها أمانك قرامة مذوبين لبضة سنة يسوس عتها أي واحد لو قبتي حرنتا مملكة قبل كبنادر وراس بدن أما الصباح هني أي واحد كسر قيب قلي قيبها كل دوان أبو الشدة شقال وينها قبل كبنادر يشدوا كلام مسؤولين تا مملكة قبل كوه جامين يو قدوميها قبل كبنادر أنا دقة مجلده مقدشو يوسف حسين جمعالة مدالة qaar kamid haweenkii kasoo qayb galay subaxani isla markaana hadalada ka jeediyay ayaa waxay sheegeen inay aad ugu faraxsan yihiin in Soomaaliya ay kamid noqoto golaha amaanka ee qaramada midoobe waxaan leenahay hambalyo Soomaaliya meel kasta aad joogtiin waxaan isku hambalyeynaynaa guushan taariikhiga oo gaarnay muddo 12 sano ka dib ah hambalyo leenahay oo mahad celiheyna madaxweynaheena Xasan Sheekh oo runtii aad ugu dadaalay labadii sano uu hayeene howlo badan noo furfuray haday noqoto hubka dhigista haday noqoto ka qaybgalka qaramada midoobe deen cafinta haddee howlo badan gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir oo dhankiisa ka hadlay subaxani ayaa waxa uu sheegay in ay u mahadcelinayaan cid kasta oo ka qayb qaadatay in Soomaaliya ay hesho kursiga aan joogtada ahayn ee golaha amaanka ee qaramada midoobe labada sano ee soo socota in maanta aan isku imaanay إن قوشة تاريخية دكتور مدحوينين جمهورية الفدرالية الصومالية مدونة دكتور حسن شيخ محمود ووسوه يدلكينا إن مانتا لو أقول هذا كرسيقة أنا جوكتا دهين لبسانا إن قولها أمانك إقرامة بدوبة إن الصومالية فديستو وقول هناك تاريخية ومدى الصومالية وسوه يتي وحالينا مانتا هدي الشلي عن كم قرنين ميزكا go'aanka lagu gaaray maanta waxaan joognaa miiska go'aanka lagu gaaray Soomaaliyana waa hormartay waxaan rajaynayaa insha Allah taala inta uu noo joogo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya guulo badan oo tanka si waaweyn iyo guulo badan oo taariikhi ah oo hore loo gaaray inaan sugeyno umada Soomaaliyeedna maanta waxaan leenahay meel walba joogtiin waa inaad ugu duceysaan uguna hambalyeysaan dalkeena Soomaaliyeed maanta tilaabada oo qaaday gudoomiye kuxigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir maxamed axmed diri yabo ayaa dhankiisa waxa uu ka hadlay soo baxay madaxdeennaas dadaal ay sameeyeen xaqiiqatan ayay ku timid madaxdii horena waa uga mahadcelinaynaa meesha ay soo gaarsiiyeen laakiin in saakay guushaas la gaaro waxay ka mid tahay guulihii isdabajoogga ahaa oo dowladda Soomaaliya muddooyinka ugu dambeeyay ay ku tilaabsanayday oo caalamka aad moodo maalinba maalinta ka dambeyda inaan dib ugu soo noqonayno sharafteenna u soo laabanaydo marka aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay in Soomaaliya halkaas gaarto aad iyo aad aan ugu faraxsanahay dowlad de madaxweyne Xasan Sheekh oo hoggaanka u yahay inay guulahaas gaarto aad iyo aad aan ugu faraxsanahay dhammaanteen haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir oo duqa magaalada uu noo horeeyo inaan maaragtay guushaas taariikhiga aan saaga goobjoog u nahay kana hambalyeynayno shacabka gobolka Banaadir markasta wuxuu u taagan yahay inuu maaragta dowladnimada Soomaaliya iyo horumarka Soomaaliya markasta inuu ku matelo gobollada oo dhan iyo Soomaaliya oo dhan inuu ku matelo waxayna muujinaysaa saaka inuu halkan taagan yahay oo uu maaragta ka hambalyeynayo dowladdiisana sida uu u garab taagan yahay adduunyadana ugu mahadcelinayo inuu muujiyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo gabagabadii subaxani ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inay u mahadcelinayaan wadamadii u codeeyay Soomaaliya iyo kuwii aan u codeynin intuba isaga oo tilmaamay in farxad ay u tahay guud ahaan dadka Soomaaliyeed kamid noqoshada golaha amaanka ee qaramada midoobay iyo in Soomaaliya ay tagto mid ka mid ah fadhiyada go'aanada lagu gaaro waxaana uu sheegay in gobolka Banaadir si gaar ah farxad ay ugu tahay in Soomaaliya ay kamid noqoto golaha amaanka ee qaramada midoobay oo golaha ammaanka inaan maanta xibin aan ka noqonno 72 kadib waa dareemi kartiin waxaaba laga yaabaa annagu daadaynaba 72 inay ku ekinaan ka inaan dhalanay wixii ka dambeeyay laasheen dadkan inta badan marka golaha ammaanka shan waa maguurto saa la socotiin Maraykanka iyo Ruushka iyo Ingiriiska iyo Faransa iyo Shiinaha ayagu waa maguurto kursigoodana lama doonto lamana haweysto laakiin inta kale doorashada eeday waxaan u mahadcelinaynaa sida ugu mahadcelshay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya 179 dowladeed ee codka siisay Soomaaliya
إنك وصلى بتكرسي قلها أمانك وحلان هاي وماتين لحدي كام مستي لحدي كام مستين وحلان معدك لعدك سيدك ولا ماتنتي لحلان هاي وعيتي كتوسي سادي بسون ولا شذي أما دي بسوا هنقاد كي الدولة دي نمدى سوماليا إنا ملفي عن مريس أنا وقفا إذا سنة أيو وعلى سعوتين مالمي حرية ده أيان نقصو فولة وعن ربنا سيم مقلة أو مقال لإن لغا غيب غاتو مالما حرية ده زكري أحمد موسى تي في قشب الله مقدشو إنترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران إنترنت فايبر أه أو حواري يسوية هاي 14 ميجا بايتس بير سكن أين لسو عدان رسيف رأي كجران إنك بضان أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة ده أو أه كو هذا البلاج أه